walaalka weyn waaye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. kulanti wanaagsan saaxiibayaal meel kasta aad joogtiin maalin wanaagsan. waa masaakiinkii oo maanta soo laabtay waxaan leeyahay maalin wanaagsan. waxaa soo dhow ramadaankan ilaahay caafimaadna nagu gaarsiiyo. inta xanuunsanna ilaahay xanuunka ka qaado, inta dhibanna yaa ilaahay dhibka ka fiiri, inta aan waxaysaninna ilaahay waxa siiyo. inta markasta riyo ku jirto riyadooda oo u rumoobi laadahayna ilaahay ha rumeeyo. maanta maxaan hayaa qadarta ilaahay cidna ma celin karto. wixii kuu qoran waad maraysaa, qaraar hadday yihiin iyo hadday macaan yihiinba wixii alla kuu qadaray waad maraysaa. laakiin samir iyo dulqaad baa lagu dhaafaa. jaceylku ma yaqaanin daaweyni, laakiin haddii uu hal mar ku galo mise haddii uu qofka aad jeceshahay aad weyso waxaad noqonaysaa qof markasta dhibana u ah jacaylka. hodan waxa ay dhibana u tahay jacaylka. in badan waxaad aragteen tiktoka muuqaaladeeda oo wareegmaayo. hodan qisadeeda dhabta ah hodan aan iiga dhex baxo qisadeeda dhabta ah. soo dhawaad. jacaylku ha guulaysto, jacaylku ha guulaysto. anigu waa nacba jacaylku inuu burburo. laba qof oo isjecel in laga faa'iidaysto oo la kala diro. laba qof oo isjecel inay midba midka kala baado goobo basiida ku kala dhumaan. aad baanu nacba. labada qof oo isjecelow taxadara, ilaahayna magangala, salaadana adkeeya, sujuudda rabbigaygana adkeeya, gacmahana isqabsada. meel kasta oo cadow idinka soo galayana iska moosa. ilaahayna waxaan ka baryayaa jacaylka inuu magangeliyo dadka isjecel ee qalbiga daacadda isku jecel ee kalsoonida buuxda isla haysta ee noloshooda ku faraxsan ee habbiga ku ah. ilaahay inuu magangeliyaan ilaahay ka baryayaa. cirka iyo dhulka dhisay ilaahay ha magangeliyo, jacaylkuna ha guulaysto. waxaan idiin sheegayaa Soomaali weynay, waxaan idiin hayaa istoriyowgay hadda ka hor. wiilkii gabar baa isjeclaa, aad iyo aad bay isku jeclaayeen. wiilkii gabadhu markay yareeraayeen bay daris ahaayeen. labadoodu marka ay simaana wiilka iyo gabadha iyo wiilka aad iyo aad bay isku jeclaayeen. darisna way ahaayeen. waa xilligii nabadii. isma lahayn labadiinu waad isguursanaysaan ama waad isjeclaan doontaan, laakiin wuxuu alla kuu qadaray lama seego. qoraalkuna waa mid ka rabbi. maalina way ku siisaa, maalina way ku seejisaa. waxaa jirtay gabaraan walaalo camalnahay adiga oon aad iyo aad u jeclaa. muddo badanna aan daris ahayn, aadna aan isugu faraxsanayn. walaalo ilaahayna aan ahayn, Soomaali weyn aan isla ahayn, muslim aan isla ahayn oo diinta muslimka aan walaalo ku ahayn. waxaa dhacday burburkii qaxay markuu dhacay, gabadhan wiil kala qabay oo wiil u dhashay way kala tageen. markii ay kala tageen burburkii ka bacday wiilkan iyo gabadhan, wiilkii gurigay ku lahaayeen xaafadda xamarjadeed way gateen. waxay u guureen Sanco meesha la yiraahdo. gabadhiina xaafadeeda ayay iska deganeen, laakiin dad macruuf oo walaalo camal oo isjecel walaaltinimo isku jecel baan ahayn. markaa runta idiin sheega, qabiil maanaan lahayn. Soomaalidan dhimantay hadda iscunaysa islaamsanaysa maanaan ahayn. Soomaali walaalo oo farqura ah baanu ahayn, oo walaalo ilaahay ah oo diinta ku walaalaysan, soomaalinimadana ku walaalaysan. calaayi xaal wiilkii wuu soo noqday, xaafadii ku soo noqday. ilan gabadha wiilka qalbigiisii deganayd. aad buu gabadha u jeclaa, laakiin in xishood badan oo aamus badan buu ahaa. 3 sano ka bacdi wuxuu soo raadiyay xaafadii. wuxuu yimid gabadhii oo markaa la furay oo garooba wiilna haysata. wuxuu baadi gooba 3 sano ka bacdi wuxuu ku yiri, abaayo ma ogtahay inaan ku jeclahay, aanan kaa maarmayn. naa kale inaan guursadana ay naftu ii diiday. ilaa xilligaana ama weytinkuugu jiray, maadaama uunan ku guursaday. waxaan maqlay hadda in lagu furay wiilna aad haysatid. aniga farxad weyn bay taas i siisay. sidaasaan kuu soo raadiyey, mana kaa maarmo. ee ka waran haddii aan isguursano? waxay ku tiri, adiga wiil yaraataa walaalkayo, welina ma guursanin. laakiin anigu gabar cunug dhashay oo la furay baan ahay. si aniga adigu isku guursan karaa? iska iloo waxaas yar. wax walba jacaylkaa ka weyn. jacaylka aan kuu qabo ayaa ka weyn wax walba. calaayi xaal gabadhii wiilkii way ismehersadeen. alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. burburkii yaa dhacay markay ismehersadeen. may burburkii ka bacdi ismehersadeen oo isguursadeen. markay uurkii kow yeelatay gabadha waan kala qaxnay, waan kala dhunnay. qaxi baan ku kala dhunnay.
muddo badan ba ayaguna qaxayeen oo dhinac u qaxayeen anaguna aan dhinac u qaxaynay oon kala dhunnay ayada walaalkeeda dagaalka lagu dilay aniga walaalkeeda dagaalka lagu dilay walaashay kala ku dhimatay adiga waxaan rafaadna ka bacda anaga waan qaxanay Kenya Mandera aan degnay waxaan sii soconaa safarku maalinba maalin sii wado maalinba maalin aan meel ka qaxnaba alaa xaal gabadhii waxay gashay inay nabaadi goobto hantidii gurigayga taalay xitaa dahabkayga maana soo qaadan waxba guriga anagoon ka soo qaadan baan sidoo yahay ay uga soo baxnay waxay isku tiirgareysay gurigii ayada iyo wiilka aniga ay qabayba alaabtii iyo wixii hadiyadii iyo wixii qaali yaalay dahabkii sidii iyo lacagtii oo kaleete inay ay noo arooriyaan oo noo seef gareeyaan ilaahay wuxuu qadaray inay wiilkii aniga ay qabay soo dirto tiraado warcidii balbaadi goob wax dhintay iyo wax nool kulay waa la qaxaya asaga markuu Kismaayo imaaday ali isugu tagay oo la dilay oo la yiraahdo anaga waxa qabiilkayga qabto dilay asagoo waliba qabiilkayga qayb kamida 5 nin oo kamida soo waday oo ka soo saaray dagaalka Axmar markuu Kismaayo imaaday oo baadi goobayo leeyahay cidaas iga maqan war cidaana raadinaya warnaagteedii cunugteedii iga maqan war cidaas inay dhimatay inay noo sheeg war kama hay dhinacaas iyo Kenya la igu sheego ma socdo ay dhaaf waa la isugu tagay waa la dilay waa la jargaraacay calaa xal nafta laga ma qaadan ilaahay subhanahu wa ta'ala dad u soo diray oo badbaadiya xilligaas oo soo noqdo wuxuu ku yiri maybe adiga gabara oo baadi goob karta cidii baadi goob aniga waa la dilay waa la garaacay marda bar nafteeda meeshaas kuma beemeyn karo oo xaaladeeda ilaahay baa ismanta bixiyay oo soo baxay gabadhii iyo wiilkii qabay baatirana baadi goobaya way soo baxday waxay safar dheer soo galaan waxay soo socdaan waxay maalinba meel u soo dhigto waxay baadi goobaan waxay raadiyaan wiilkii gabadhiis qabay isla socdaan jacaylku ma duugoobo mana dhamaada dadka isjecel qalbiga daacada isku jecel walaaltinimada isku jecel si daacada iyo qalbi nadiif iyo kalsooni oo waligoodna isxaasideen waligoodna isla gooyn waligoodna isla qadabaynin ma kala dhumaan ilaahay mar walba uu isku keenaa labada qof oo qalbiga daacada isku jecel alaa xal waxay baadi goobaanba oo maalinba maalin taraago meel la maraba oo maalinba maalin xamar bay ka soo safreen ilaa Mandera Kenya suuq anigoo ku iibinay bagaash goore doortay gabadhi iga hor imaatay daya ay garanay anigoo macaloolay oo baabaay oo cunug xambaarsan oo rafaadkayga muuqda adan maleyn karin qorxdana aad ay ku lushay Mandera Kenya kana joogto oo dadka cunto oo kuuba ogolaanayna madaxa inaa kor qaadid iga hor imaatay markaan aniga ayada arkay waa karkareeray waa naxadin marbay farxad kugu noqotaa ma maqash ilintuna way soo dhaaftay ayadana sidoo kale waxay igu tiri adiga miyaa hadal uu naga soo bixi waay labadayadii waan soo istaagnay waxaan ku hor adiga miyaa baa ayadana waxay igu tiri adiga miyaa baa waa 4 sano ka bacdi 3 sano ka bacdi burburkii iyo colaadii dagaalkii inkastoo naafeeyo ayada walaalkeena lagu dilay 16 jir aniga walaalka 14 jirna lagu dilay walaashay 12 jirna lagu dilay walaashay kalena ay bawdada ka dhaawacantay alaada ilaahay naga dhameeyay xabadii dagaalka meeqa qof oo isjecel bay kala dhumisay meeqa qof oo isjecel bay kala dishay meeqa hooyo qaxisay meeqa ilmo qaxisay meeqa abawaayeel ku dhintay ilaahay colaada goormaad naga soo afjari doontaa oo Soomaali walaala oo midaysan oo mid quraan arki doona adiga miyaa waxaan is dhahnaa iyo adiga miyaa 30 daqiiqo ka bacdi baan isweydiin magacayadeedii Esther miyaa ay ugu tiri aan ku oraan waxay tiri hodan miyaa adiga ma taha waan qaadan weyne adiga ma taha Esther iyo adiga ma taha hodana ka dhacday daqiiqada ka bacdi dad walaala aan ahayn waxaan isu shumino oo isku soo boodboodno oo qofka kala garbihiisa ku ooyo waan is soo raacnay gurigeyga imaanay 15 bari aabay aad ayay u jecelayd oo dhintay Allah u naxariistay ayada aabeena dagaalka amxaarada lagu dilay amxaarada dishay Allah u naxariistay janna Allah ka waraabiyo gurigaas la imaanay 15 bari markay nala joogtay hadii ay noo wadeen ayna si soo qaaligayd ayay wiilkay gabadhii soo baxeen